waxaa maanta si rasmi ah loo soo xiray kulankii sanadlaha ahaa ee ka socday hotel Mansoore magaalada Burco oo ahaa dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ee sanadkan 2022 iyo qorshaha sanadka cusub ee soo socda ee 2022. Kulankan oo soo xireen wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa inaad ogaataan inuu shirkan aynu halka ku qabsanay u ahaa shirkii saddexaad ee si xidhiidh ah aynu u qabsanno haddaynu nahay wasaaradda caafimaadka. Innaka ayaa ka badinay hay'adihii oo 12 saacadood in ka badan oo xidhiidh ah ayay shirarkeennu socdeen iminka iyadoo laga arrinsanayay wax qarankeenna u dana. Taasi waxay muujinaysaa ownershipka iyo lahaanshaha ee aynu muujinay, waxay muujinaysaa xilkasnimada mas-uuliyiinta wasaaradda, waxay muujinaysaa sida aynu ugu soo jeedno inaynu dalkeenna horumarino oo aynu gaarsiino caafimaad runtii waxtar leh oo dalkeennu ay ku naaloodaan. Inta halkan aynu ugu talagalay in baynu galabta soo gabagabeynayna, laakiin waa homework aynu la noqonayno oo aynu la guurayno oo dug la noqonayno xaruntii caasimadii. Shaqaalaha kale ee aynu ka maarmi weynana aynu u yeedhanayno xilliyada ay ku habboonaato. Waxaa ka mid ah aynu isla qaadanay in maxaan ku dhahday caafimaadka la dhaadhiciyo oo la gaarsiiyo degmada, oo degmadu ay ahaato xudunta maxaan ku dhahdayay caafimaadka inay degmadu ahaato. Heshiisyada aynu hay-adaha la gelaynaa waa inay heshiisyo transparent ahaadaan, waa inay heshiisyo inaka abuurma inaga ahaan programka, waa inuu inaka inaka abuurma. Marka MOU-da ama LOA-da la gaadhayno waa inuu mid aynu ka qayb galo aynu wada samayno inuu ahaada. Waxaan ka digayaa aynaan aqbalin heshiisyo dhinaca oo laynoo soo diyaariyey oo dabadeedna gacanta lagu sido inaynaan koroj karaynin. Waxaan ku dhaahdaayay kana digtoonaano. Waxaynu u baahan nahay cusbitaalada maanta jira in dib loo eego shaqooyinka ay hayaan, inay noqdaan shaqooyin ay ku filan yihiin, dhaqaaluhu ay u haystaan, dadku ay yihiin dad ku filan, wixii dulsaare siyaadaana sidii looga hagaajin lahaa, wixii aqoon iyo maxaan ku dhahdaayay xirfad gaara ay u baahan yihiinna loo maxaan ku dhahdaayay loogu heli lahaa inaynu ka fikirno si uu u noqdo adeegeenaasu adeeg waxtar ah oo dad isdul saaran oo maxaan ku dhahdaayay isku cadul cadiban ama in yarina ay shaqaynayso in badanina maxaan ku dhahdaayay meeshan ay ku qoranta waxnaanay ka kordhinaynin. Cadmoodaysaade in cadaalad in la sameeyaabay u baahnaanaysaa ilaa cusbitaaladaasu hagaagaana adeega caafimaad aynu bixinaynaa ma hagaagayo. Maxamed Siciid Gaxnagu, telefishinka Badacas, Burco.